kulanti waan saaxiibayaal ku soo dhawaad warkeena janaalka libaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Bare oo la wareegay awoodda ciidanka Muqdisho sababaha keena arrinkaasi ayaan ku soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena iyo ballanqaadyo waaweyn oo uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Bare qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona oo aad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur oo ka hadlay arrin la xiriirta Al-Shabaab iyo sidoo kale Soomaaliland waxaa kale oo uu dhiirigeliyey Mukhtar Roobo shacabka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska oo iska kaashanaya arrimaha amniga Soomaaliya iyadoo Ingiriiska ay qorshe u dejinayso sida laga yeeli lahaa goobaha Al-Shabaab ee ka saaran ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhammaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal warkeena ugu horeyn aan idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena sidoo kalena like saarataan barteena facebook ee boga libaaxyada geeska si aad mar waliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina baraheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ee ku qoran tahay waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeenna waayeg saaxiibayaal faahfaahinta ayaan u gudagelayaa haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa la wareegay awoodda ciidamada magaalada Muqdisho arrintan ayaa waxay timid kadib weerarkii hotel Hayaad oo dad badan ay ku dhinteen sidoo kalena dhaawacyo fara badan ay ka soo gaareen ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in kaani la xal uu ka geysan doono sugidda amniga Muqdisho waxaana ra'iisul wasaaraha gabi ahaan uu soo keenay ciidamada magaalada Muqdisho oo qaybahooda kala duwan leh nabad sugidda booliska iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xarumaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayuu isoo keenay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare waxaana ujeedkiisu u yahay ayaa la leeyahay sidii qorshe wanaagsan uu uga dejin lahaa sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ra'iisul wasaaraha arrinkaasi waxa uu ku gaaray go'aan adeeg waxa uuna fulinayaa ayaa la leeyahay qorshahaasi maalmaha soo aadan ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Bare waxa uu in badan ku soo celceliyey la dagaalanka Al-Shabaab Al-Shabaabna waxa ay tilmaameen in dowladda oo dagaal ku baaqday awgeed ay weerarkaasi u qaadeen haatan ra'iisul wasaaraha Xamse waxa uu ka dhabeyn doonaa ayaa la leeyahay dagaalkii uu ballanqaaday uu la galaya Al-Shabaab waxaana xoogga saarayaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyadoo loo tallaabi doono gobollada kale ee dalka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ballanqaadyadan uu sameeyey waxa uu ku soo celceliyey dhowr mar walow fulintooda yareed haddana haatan waxa shacabka ay kalsooni ku qabaan in ra'iisul wasaaraha uu sameyn doono tallaabadan uu ballanqaaday ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey dhaawacyada wax looga qaban waayo gudaha dalka iyadoo uu tilmaamay in loo qaadi doono dibadda sidoo kale ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa u mahadceliyey ciidamada naftooda u huray badbaadada shacabka oo uu ku sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qoysaskii dadkii ku shiiday weerarkaasi isagoo alla uga baryay inuu naxariistii janno siiyo kuwa dhaawacana alla u boogadhayo ugu yaraan 25 qof oo milkiiliyo hotel Hayaad uu ku jiro ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi waxaana lagu dhaawacay oo isbitaalada yaala 120 kale sida ay caddeeyeen hay-adaha caafimaadka iyadoo la qarxiyey dhammaan haraadiga qaraxyadii ay wateen Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday waayeg saaxiibayaal qaybihii hore warkeena ayaan ku guda jirnaa qodobadeena kale markana haddii aan si aan baqaadno Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur wasiirka arrimaha diinta oo qaabta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrin la xiriirta Al-Shabaab iyo sidoo kale Soomaaliland Sheekh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur oo haatan ah wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya horeyna u soo noqday ku-xigeenkii madaxa Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrimo la xiriira Al-Shabaab kadib weerarkii xoogganaa ay ku qaadeen dhismaha hotelka Hayaad Sheekh Mukhtar Roobo ayaa soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo ku aadan sababta keentay in kooxdan ay weeraro uga fulin weysay deegaanada Soomaaliland wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in reer Soomaaliland ay muujiyeen midnimo ayna ka wada shaqeeyaan amnigooda iyo horumarkooda isagoo ku baaqay in sidaasi oo kalena ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda federaalka sidoo kale waxa uu xusay haddii qof weliba xogta uu hayo la wadaago laamaha amniga kadibna la qaado tallaabo ka hortag ah in laga guuleysan karo Al-Shabaab waxaa kale oo intaasi ku sii daray in la sameyn karo
dadaalka ay sameeyeen reer Soomaaliland iyadoo la muujinayo midnimo si la isaga difaaca Al-Shabaab. Hadalka Mukhtar Roobow ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor u dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Hayaad oo ku yaalla agagaarka Number 4, halkaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba uu ka dhashay. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaadeen hotel Hayaad. Mukhtar Roobow waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay weerarada Al-Shabaab ee ka geysanayaan guud ahaan dalka, isagoo tilmaamay inaysan ahayn wax diin ah. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaacdo naftiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab oo uu tilmaamay in la soo qalday sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu sheegay in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab oo keliya looga bixi karo dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mukhtar Roobow waxa uu aqoon badan u leeyahay Al-Shabaab, waxa uuna kala yaqaanaa xeeladaha ay adeegsadaan iyo habka ay u dhaqmaan. Midaasi ayaana keenaysa in uu sii garto dhagarta ay maleegayaan. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan ku sii siqaynaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale, markan haddii aan si aanba qaadno, dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa iska kaashanaya sugidda amniga guud ee Soomaaliya iyadoo qorshe loo dejinayo waxyaabaha laga sameyn lahaa goobaha laga saaro Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqa ayaa maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Kate Foster, waxa uuna la yeeshay wadahadallo miro dhal ah sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Fiqi ayaa si gaar ah Kate Foster kala hadlay laba arrin oo ku saabsan xasilinta amniga deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay cid kasta kala kaashato arrimaha gurmadka abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in haatan labada dhibaato ee ugu weyn ee haysata Soomaaliya ay tahay. Dhankeeda, danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay diyaar u yihiin in dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda amniga dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha ka jira dalka. Kulankan iyo ballanqaadka UK ayaa waxa uu ku soo aadayaa weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Hayaad, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. UK ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaataan tababarada ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ka go'an la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna qorsheynayaan in Al-Shabaab gobollada dalka guud ahaan iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho inay kula wajahaan adkeynta amniga iyo dagaal looga hortagayo. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada ay ka soconayaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale shabeelooyinka ayaa iyana waxaa ka socda howlgallo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Khubarada amniga waxay aaminsan yihiin in haddii labada shabeelle si rasmi ah looga saaro Al-Shabaab, lana sugo amnigooda, caasimadda ay noqon doonto mid ka badbaada dhagaraha Al-Shabaab ay u soo maleegaan. Dhibaatada ugu weyn ee caasimadda waxay uga imaataa dhanka shabeellaha hoose oo Al-Shabaab goobo badan ay kaga sugan yihiin, waxayna halkaasi ka soo maleegaan weerarada ay qaadayaan in badan. Al-Shabaab waxa ay wax ka beddeleen habdagaalkoodii iyagoo isku dayay bilkoor in weerar ay ku qaadaan dowladda Itoobiya, midaasi oo ay ku soo hungoobeen. Waxaa kale oo haatan ay beddeleen taktikooyinkii ay ku weerari jireen hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midaasi waxay caddeynaysaa ayaa la leeyahay in Al-Shabaab awood ahaan ay sii kordhayso marka la eego weerarada ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka gaabiyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Xukuumadda haatan waxay qorsheynaysaa dagaalkaasi xoogan oo ka dhanka Al-Shabaab. Haddii midaasi ay dhacdana, waxaa yaraan doonta awoodda Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeed ayaana waxaa ka yaraan doona dhibaatooyinka ay ku hayaan. Gudaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska,
si aad mar waliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoranta, waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.